Abdullah Hamdouk Al-Kinani waxa uu ku dhashay 10 bishii 1aad 1916kii Koonfurta dalka Suudaan. Waxa uu waxbarashadiisa hoose ilaa heerka 1aad ee jaamacadda ku qaatay dalkiisa Suudaan. Waxa laba shahaado oo kala ah waxbarashada sayniska iyo cilmiga dhaqaalaha uu ku diyaariyay jaamacadaha Khartoum iyo Manchester laga soo bilaabo 1918kii ilaa 1918kii. Hamdouk waxa uu ahaa sirkaal sare oo ka tirsan wasaaradda maaliyadda iyo qorsheynta dhaqaalaha ee Suudaan. Dabayaaqadii sagaashamaadkii waxa uu jagooyin sarsare ka soo qabtay ururka shaqaalaha adduunka ee Zimbabwe iyo Bangiga Horumarinta Afrika. Hamdouk waxa uu soo noqday agaasimaha Afrika iyo Bariga Dhexe ee Macadka Caalamiga ee Dimuqraadiyadda iyo Caawinta Doorashada, halkaasoo uu ku sugnaa kana soo shaqeeyey 2003 ilaa 2008. Geesta kale, Hamdouk waxa uu xilal kala duwan oo ah agaasime iyo ku-xigeen xogeeye ka soo qabtay Komishanka Dhaqaalaha Qaramada Midoobay ee Afrika, waxaana lagu tilmaamay inuu ahaa diblomaasi iyo nin degan oo maskax xufan. Bishii Sebtembar 2018, Hamdouk ayaa loo magacaabay wasiirka maaliyadda xilligii Cumar Al-Bashir, oo madaxweynaha ka ah dalka Suudaan, laakiin waxa uu ka cudurdaartay magacaabistaasi. Golaha madaxbanaanida Suudaan ayaa Hamdouk ku magacaabay inuu noqdo ra'iisul wasaare 20-kii bishii 8-aad ee sanadii 2019, iyadoo maalin kadibna loo dhaariyay xilkaasi. Markii loo dhiibay jagada ra'iisul wasaarenimo, Hamdouk waxaa laga mamnuucay inuu u tartamo doorashada guud ee Suudaan ee 2022 ee loo qorsheeyay in lagu soo afjaro xilliga ku-meelgaarka. Intii uu hayay xilka ra'iisul wasaarenimo, waxaa dhacay isku daydil oo lala beegsaday 9-kii bishii 3-aad ee 2020. 25-kii bisha Oktoobar ee sanadkii galbadee 2022, militariga Suudaan oo uu madax u yahay Cabdifataax Al-Burhaan ayaa xidhay Hamdouk iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan xukuumaddiisa, waxaana afgembiyeen taladii dalka. Militariga Suudaan waxa uu la kulmay cambaareyn afgembigii dalkaasi, waxaana loogu baaqay inuu soo celiyo xukuumaddii raidka ahayd 25-kii bishii Noofeembar 2022. Hamdouk waxaa dib loogu soo celiyay jagadii ra'iisul wasaarenimo ee kadib markii heshiis siyaasadeed uu saxeexay jeneraalka ugu sarreeyay Suudaan, Cabdifataax Al-Burhaan, kaasi oo ah in talada dib loogu soo celiyo xukunka raidka. Heshiiskaas oo ka koobnaa 14 qodob ayaa dhigayay in la sii daayo dhammaan maxaabiistii siyaasadeed ee u xidhnaa afgembiga, waxaana uu dhigayay ku dhawaaqista dastuuriga ee 2019 inay saldhigu noqoto isbeddel siyaasadeed. Si kastaba ha ahaatee, xoogaga xorriyadda iyo isbeddelka isbahaysiga madaniga ah oo awoodda la wadaaga militariga iyo ururka xirfadlayaasha Suudaan ayaa labaduba diiday heshiiska siyaasadeed. Dadweyne badan oo mudaharaadayaal ah ayaa sidoo kale isugu soo baxay wadooyinka si ay u diidaan heshiis kasta oo ku lug leh militariga. Hamdouk ayaa xilka iska casilay 2 bisha 1aad 2022 oo shalay ku beegnayd. Tallaabadan uu qaaday ayaa timid xilli mudaharaadyo waaweyn oo lagu cambaareynaya awoodda militariga iyo heshiiska ay la galeen Hamdouk ay qabsadeen Suudaan. Saacada ka hor khudbaddiisii iscasilaadda, ciidamada ammaanka ee Suudaan waxay dileen 3 mudaharaadayaal ah, sida ay sheegeen dhakhaatiirta dalkaasi. Tirada dadka la dilay tan iyo afgembiga ayaa ka dhigan 7 qof. Iscasilaadda Hamdouk ayaa kacdoonkii ugu dambeeyay ee gudbida dimuqraadiyadda ee dalkaasi, taasi oo sababtay in 2019kii xilka laga tuuro Cumar Al-Bashir, madaxweynihii muddada dheeraa ee Suudaan. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Macmiil, ma ogtahay in shirkadda Dahab Shell ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fududeynaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Bay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba, Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda. Haddaba, sidee ayuu u shaqeynayaa applicationka Dahab Plus? Gal App Store-ka ama Play Store-ka mobile-kaaga, kadibna raadi Dahab Plus.